inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka laysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa, in Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidna joogin oo bahallo ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareega dalkooda iyo inay dadkood Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa laysku hayaa. Waxaa laysku hayaa inay dadka Soomaaliyeed xor ahaadaan oo diintooda xor ahaadaan oo Ilaahay si xor u caabudaan oo ay si xor u ganacsadaan oo ay si xor u socdaan oo si xor wax u bartaan, iyo inaysan u baran ee ay noqdaan dad ku nool cabsi iyo dulli iyo ihaaro ku nool inay noqdaan laysku hayaa. Dagaalka noocaasi marka waa dagaal adiga ku khuseeya, ubadkaaga khuseeya, mustaqbalkiina khuseeya waaye, maadaama sidaa yahay. Marka dagaalkaas in loo kala haraayay waa nasiib darro. Waxaa intaa ka sii daran, dagaalkani waa dagaal si fiican looga baaraandegay nooca weye. Waa dagaal aan ahayn dagaal qabiil ma ah, dagaal kooxeed ma ah. Dagaalkani waa dagaal xaq ah oo lagula diriraayo khawaarij. Aniguna maana dhihine 350 macalin, 50 sheekh oo caalim Soomaaliyeed oo isku timid ayaa fatwadaas fatwootay, ayaga ayaa sheegay inay khawaarij yihiin. Sidaa darteed waa dagaal khawaarij lagula jiro. Khawaarij wax ay yihiinna waxayla tahay inaad taqaanaan, oo ay ka daran yihiin gaalada xarbiyiinta inay ka daran yihiin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, waxaa nasiib leh qofkii ama ay dilaan ama dila, ayo labadaba ay tahay khatar ku ah ummadda iyo jiritaankeeda. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar kale, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa laga rabaa inay dagaalkaas si xoog looga qayb qaataan. Qofkii naftiisa kaga qayb qaadan kara inuu kaga qayb qaato, maalka in lagaa qayb qaato. Haddaydaan wax kale kaga qayb qaadanaynin, dadkan dhalinyarada faraha badan ee halkan fadhiya iyo intaa nafiirsanaysa ama na dhegaysanaysa, waxaa laga rabaa inay kelimada kaga qayb qaataan. At least maalin walba boostiyo aan micno lahayn, haddaad dhigi lahayd hashtag samee shabaab had shabaxata ku qoro, qayb bay noqonaysaa muhiima oo jihaadka ka mid a oo aad ka qayb qaadatay noqonaysa. Marka waa in dagaalka laga qayb qaato. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa inay geesiyada Soomaaliyeed ay la garab istaagaan siday weligoodba samayn jireen, cunnada iyo cabitaanka iyo dawada iyo guugaabada inay la garab istaagaan aa raba. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas waa bilowday, guul baana la gaarayaa. Guushaas inaad qayb ka noqotaa lagaa rabaa, ama gobol joog, ama caasimad joog, ama dalka dibaddiisa joog, Soomaali haddaa tahay, waxaa lagaa rabaa dagaalkaas inaad kasoo qayb qaadato. Waxaa soo haray hay-adaha dowladda, hadday noqdaan laamaha kala duwan ee dowladda, laamaha sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka, waxaan ugu baaqaynaa in si wada jir a dagaalka looga qayb qaato.